magacay waxa weeye Cabdi Warsame Jaamac taatalkayna waxa weeye waa gudoomiyaha ku xigeenka Garacad hadana wakiilka gudoomiyaha oo meesha ka maqan Garacad ee waxa weeye waxaan salaamaya umada Islaamka ah oo dhan bacda salaam meeshan saaka mashruuc waxaan ka dhagax dhigaynaa ah dugsi sare dhexe ee maareeyay farsamada gacantuna ay la socoto deegaanka oo qolaha inuu deegaanka ah ay maareeyay ay dhulkaas la wareegayso oo ay dhisayso deegaankuna dhulka ku wareejiyay wakiilkeedina uu meesha joogo haatan meesha uu la joogo waanu ku wareejin doonaa dhulkaas ka bacdi dhulkaasi wuxuu noqonayaa iskuul dugsi sare dhexe ah ay ku jirto farsamadii gacantu oo maarta gacanta waxbarashadii ah waxba maarta gacanta ah ayaan dhulkaasi deegaanka wareejinaya hay'adii meeshan iska maarta la wareegi lahayd seeko ma waxa weeye wakiilkeedu u joog waxaan goobjoog ka nahay dhulkaas in hay'adda lagu wareejiyay ay maaragtay farsamada ka qabanayso shuruudooduna ay tahay hal sano meelaha inay ku dhisaan dhulkaas oo shaqadaas ay ka bilaabaan haddii halkaasna ay ku dhammaato shaqada iyagu aan bilaabin waxay ku noqonaysaa deegaankii iyo ummadii dhulkaa iska lahayd oo annaguna aan wakiilka uga ahayn wax qof isaga shuruudan qof isaga xiran ma noqonayso ma noqonayso qof wuxuusan wax ka qaban oo meeshiina magaceedii u maarta haysto mas-uuliyadda haddeer waxaan tilmaamaynaa annaguna wakiilka nahay dadkaas haaka dhulka in lagu wareejiyey wakiilkoodii lagu wareejiyey bacdigeenna hal sano hadduu ku dhaafo ciddii dhulka iska lahayd ay ku noqonayso annaguna aan wakiilka deegaanka uga ahayn intaasaan rabaa inaan dadka u anaa wakiilka hay-adda saaka ah waxaan maamulka Garacad kala wareegay meeshii iskuulka dugsi sare dugsi hoose saakay laga dhagax dhigay oo maamulkii gudoomiyihii jooga inuu wareejiyeen hay-addan laga rabo dhisidii iyo bilaabitaankii sida awalba ballan qaaday hay-adduna kan keliya kuma eke kuwa badan bay ka dhisaysaa meesha sida arrimaha bulshada oo dhan isbitaalkii caafimaadkii leh hadda dugsigan waa bilow oo waxay ugu horreeyay ay ku bilowdo meelo badan oo Puntland ka mid ahna wax badan bay kasoo qabatay awal hore uga soo qabatay laakiin Garacad ahaan saaka ugu horaa oo hadda fursadaha ugu horreysa ay ka bilaabayso dhammaan waxaan si dhow iyo si fogba usoo dhoweyneynaa gudoomiyihii iyo deegaanka sida sharafta leh ay dhulkaas ku baxsheen oo annagana hay-ad ahaan ama hay-adda wakiilka ah ee gudoomiyihii waxaan doonayay ay nagu wareejiyeen oon saaka kala wareegnay bilowgeedina sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku bilowno oo ku dhisno waan doonaynaa haddii ilaahayna oo ballan qaadaynaa waxa weeye maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dhagax dhigaynay xarunta saako iskuul in Garacad oo laga dhagax dhigayo magaalada Garacad anoo ku hadlaya madaxa waaxda arrimaha bulshada deegaanka Garacad barnaamijkan Garacad hadda aad bay u baahayaa hawsheeda iyo qorsheheeda waa soo dhoweynaynaa muhiimadda koowaad barnaamijkan waxaa ku dhex jira oo deegaanka anfacaya barnaamijka iskiiliska iyo xirfadaha oo u baahan dhalinyarada iyo deegaanka 80% boos uga buuxinaysa waa soo dhoweynaynaa waana kala shaqeynaynaa waana bogaadinaynaa sida gudoomiyuhu sheegayna waxaa weeye hawshaas waqtigii loogu talagalay in lagu qabto baan annagu system maamul ahaan hawsha xoogga ku saaraynaa cidda wakiilka u ah halkan oo barnaamijkaaga hogaaminaysa oo ka mid yahay daaqa Axmed Farsamana waa ku bogaadinaynaa waqtiga ay geliyeen hawshan iyo inay barnaamijkan deegaanka kusoo kordhiyaan maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu markhaati ka noqonno annagoo ka mid ah baahda waxbarashada ee golihii deegaanka ee cusbaa ee bulshada soo dooratay inaynu markhaati ka noqonno dhulkan lagu wareejinayo hay-adda Seeko oo ah dhul laga dhisayo xarumo waxbarasho kuwii sare kuwii dhexe iyo weliba kuwii farsamooyinka gacanta runtii Garacad maantay muhiim bay u ahayd waxaana rabnaa inaan uga mahadcelino hay-adda shaqada quruxda badan ee rabtay bulshada u qabato sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino ragga sida isxilqaanka leh dhulka u bixiyey oo mas-uuliyaddaas qaatay waxaana ka codsanaynaa hay-adda inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u fuliso dhulka haddaada ku rooyahay xarumaha waxbarashada ee baahida loo qabo aad baan u mahadsantahay.